shirkadda Sagaljet oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala deegaanada Soomaaliland ayaa waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay shirkadaasi munaasabad aad u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Soomaaliland qaybaha kala duwan bulshada maamulka iyo sidoo kale howlwadeenada shirkadda Sagaljet ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa inta ay socotay munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale abaalmarin kala duwan lagu gudoonsiiyay qaybaha kala duwan howlwadeenada shirkadda Sagaljet oo u soo dhabar adeegay intii ay shaqeynaysay shirkadda ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Sagaljet wuxuuna xusay in shirkadda ay ka go'an tahay sidii ay wax badan ugu qaban lahayd bulshadeeda 15 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii shirkadda iyo qodobka labaad oo ah dabaaldeg aanu sanad walba iyo xus aanu u sameyno howlwadeenada guud ee shirkadda oo lagu abaalmariyo intoodii u shaqada wanaagsanayd ama u shaqada badnayd. Waxaan runtii halkan ka xusayaa Sagaljet sida aad arkayseen oo la aasaasay 2007 dadaalka iyo horumarka idiin muuqda ee ay gaadhay waxaan xusayaa inay gaarsiiyeen marka laga yimaado fadliga Ilaahay howlwadeenada halkan fadhiya ee shirkadda Sagaljet. Dadaalkaasi runtii kumuu iman wax dhayala, way u soo dhabaradaygeen qaarkood 15-kaas sannaba shirkadda way joogeen, qaar in aan ka dhicin bay joogeen, qaarna waqtiyadii u dambeysay kusoo biireen. Sidaa arkayseen ama aan halkan ka sheegayo, shirkaddu waxa ay shaqo abuur u samaysay in ka badan 300 oo qof oo u badan dhalinyaro weliba ah jaamiciyiin ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxa aanu hiigsanaynaa ama aanu ku dadaalaynaa mustaqbalka 10 sano ee soo socda, halka ay 300 ka yihiin, in aanu gaadhsiino inaanu u abuurro shaqo 3,000 oo shaqaala. Waxyaabaha kale runtii aan u hiigsanayna waxaa ka mid ah in shirkaddu ay si dhammaystiran u gaadho dhammaan wadamada Geeska Afrika. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay sanad guurada 15aad ee shirkadda Sagaljet ayaa dardaar iyo bogaadin u jeediyay qaybaha kala duwan maamulka iyo howlwadeenada shirkadda. Halabuur leh ayaanu ka wada hadalay in shirkaddu halka maanta ay marayso ay u baahan tahay meel aan ahayn inay tagto. Wiigii hore 3-9 sano ku buuxsamayeen ayaanu qorshahooda dejinay. Shaqaalaha shirkadda Sagaljet waxaa u hirgashay inuu qofka shaqaalaha uu aamino inuu shaqadiisu amni ay tahay. Arrinna weyto shir baan ku qabannay boorame jaamacadda Camuud oo jaamacadaha Afrikada Bari iyo Geeska Afrika iyo jaamacadda Ingiriiska ay yimaadeen oo barnaamijkan One Health laga wada hadlayay. Baalgan aan ka qaadanay halka screenka. Jaamacadii Afrikaanka ugu special kuwa Ethiopia oo wareereen bahalkan xaggee ka keenteen Master Dew wa Soomaaliland. Runtii ma idin kaala nama odhan oo been nagu kalifin inaan leen unbay ka dhegeen iyagu waan u malanayaa bahalkoo. Bahalkan Sagaljet ka soo qaadanay. One grade buu na dalacsiiyay lafteeda. Runtii berigaaba Cabdi waxa iga muuqatay inuu yahay nin potential leh oo shirkad iyo shaqaale maamuli karaya. Sidaas marka aanu Ingiriiska deganaa shirkadda runtii ugu dhiibay dee maanta way inaga arkayna wixii sameeyay. Malaa kelmadda caawa anigu aan u odhan lahaa waxay tahay Sagaljet waa kambani reer Soomaaliland aan doonayo xabadda inaan laawinaa soo qadibaa. Waa kambani la wada leeyahay dalkoo dhan buu ka shaqeeyaa. Shaqaalaha aad sheegteen imika ilaa 2,000 oo qof. Dee marka lagu dhufto matalan family qofkiiba lagu dhufto 6 qof waxaa laga yaabaa dad 20,000 oo qof ah inay Sagaljet ku xidhan yihiin masaariftooda iyo daily life-kooda. Ujeeddada ugu weyn ee aanu runtii aan aad ugu farxay halkana aanu imi waxa weeyaan shaqaalaha waa la sheegay 300 oo shaqaalaha kambani Soomaaliland-na 300 oo qof oo shaqaale u shaqeeyaan oo 300 oo family iyo ummadda intaa laga ay ku sii xidhan tahay wuxuu mudan yahay in loo hambalyeeyo, la dhiirigeliyo, la taageero oo shaqaaburka intaa la sameeyey. Taasaa markaa runtii aan aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan u hambalyeynayaa shirkadda
سجل جت يشغاله دي ما أقول كده وان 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 همبلير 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 عليه وواحد يقول فانا أيا سميس واحد يقول فانا سميسين وحن إلهي كبر يا سبحانه وتعالى يدكوا طلبات نقول لنا أنا بحويلنا أنا كسوقي بكلامين ugu dambeyntii madasha ay ka dhacaysay munaasabada sanad gurada 15aad ee aasaaska shirkadda sagal jeed waxa ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland asigona amaan iyo bogaadin u jeediyay maamulka shirkadda sagal jeed sidoo kale loo shaqaysay suuqkeen kaana caawa oo ah xaflad loogu dabaaldegayo sanad guradii 15aad ee shirkadda sagal jeed isla markaan lagu abaal marinayo shaqaalahi وفر فرعون هذي آديات بحرمتي مركوا وادوهم بلين إنها شركة دا دارك وين أي سوق شيء أي مدير سوق عطي إسلام كانوا جوليستي من هذاك وحش كده في وا ودل يعرقتي يدعى عندمو سال شيء كانوا إدوار بوه وحي هاي صاير شيء غير لا شيء غير وا وين استيوشن institution ka saar loo dhiso goro ku jiraya waxaan loo kala guuleysanaya waxa la raag galay sustainability waxaan qof gacanta ku hayaa inuu jiritaankiisa ama waaritaankiisa Zaki Ibrahim ala Kalsan TV Muqdisho abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogtaa shirkadda dahab shell ay ku soo kordhisay application ka dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee dahab dahabay ee adeegyada shirkadda Somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kala bixi kara account-kaaga dahab shell in ka badan $162 oo caalamka ayaa si toos ah xadiga sa lacag ugu hawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaa sagana lacag ugu hawli kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaa adigaa ka helaysa abka dahab plus markasta iyo maal kastaba ku isticmaal application-ka dahab plus hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland